qayb ka ahaayeen qoyska aad ka dhalatay ree haaruun, waxaa sidoo kale goobta joogay belweynta aad ka dhalatay cawda. Kulankaasi maxaa uu ku saabsanaa? Waalaikum salaam waraxmatullah. Walaal, kulanka aad ay weydiisay cabdiyow, kulankaas wuxuu ku saabsanaa endorsement. Waad ogtahay aniga hadda Mama County waan ahay oo Garissa County oo dhan baan u dhexeeyaa, bad haba kale ay qabatay. Habadii kale waxaa waaye inaan degmada aan bedesho oo xagga faafi aan aado. Marka tolkii waxaan u maleeyaa wiilal fara badan baa taagan oo aan isla taagannahay oo tolkii haddii waa la tashani, intaasoo qof oo taagan jidka isla mara lama dhahaayo. Marka tolki way fadhiisteen, wax badan bay ay hadleen, wax mitiyaal fara badan baa la dhigay, wax badan baa la falanqeeyey. Marka waxay arkeen inay canab ay kursigii faafi maanta ay u qalmato. Waxyaalo fara badan bay fiiriyeen, way shuureeyeen. Marka maadaama aniga aan ahay county MP oo 6 sub county maanta aan xukumo oo hadda qof siyaasi ku dhisuwan aan ahayn, qofka maanta baarlamaanka u fadhiyo reerkana aan ahay, waxyaalo fara badan bay fiiriyeen. Marka waxay arkeen inaan maanta aniga faafi aan u qalmado. Marka ciddi way fadhiisteen, maanta la fadhiistay, xalfad weyn baa dhacday. Xalfadii hal meel may ka dhicin, waxaa la imaaday ilaa iyo faafi. Ugu dambeen kulankii maanta beesha aad ka dhalatay ay kugu soo qaadeen kursiga baarlamaanka faafi, adoo ka faa'iidaysanaya fursadda, maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha guud ahaan Garis, gaar ahaan faafi? Walaal, waad mahadsan tahay. Dadweynihii Garis horta waxaan ugu baaqahayaa oo horta inaan u horumariyo aan rabo. Aniga habaa i qabate, habadii kursigii faafi waa i qabate, laakiin still waxaan ahay women reefti Garis oo xafiiska waa furan yahay. Still kursigii women reefnimada weli kama tegin oo waxaan hayo dhan ree Garisa iska leh. Taas waa tu ii soo dhawaadaan leeyahay. Gabadhii intay faafi aaday, yay ree faafi ay noqotay, ha i dhihina. Xafiisku wuu inii furan yahay. Sidii ani aan tuulo kasta u aaday baan u aadi ree Garis oo dhan 6 sub county-ga. Marka ii soo dhawaadaan leeyahay. Tan kale markaan ree faafi aan la hadlo, ree faafi waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Maanta aniga shuxurteydamaba wax la soo koobi karo maahan. Haa, aad baa maanta u qiriyooday. Maanta hadalihii meesha ka hadlayayna haddii kulley dadweynahana way dhageysan doonaan. Intii meesha joogtana kulley dhagahooda iyo mihirkooda iyo aqligooda way ka buuxsadeen. Marka ree Garis waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sida ii sharafteen ilaahay inii sharfo, waad mahadsantihiin. Kulley sharafta maanta aad ii sharafteen oo aad meesha ii gaarsiiseen, kulley waxqabadkayga iyo macnaha dadkayga inaan wax u qabto iyo kalsoonida aad igu qabtiin iyo ani naftayda kartida igu jirto, waayo waxaa maanta aan usoo gogladay faafi aana ii qaadeen. Marka waxaan leeyahay iguma qasaari doontiin ree faafiyow. Gabar la soo doortay annaga had nooguma horeyso, ree Garis hadaan nahayso maahan. Marka waxaan leeyahay ree faafiyow iguma qasaari doontiin. Waxaan dareensanahay ani nimanka inaan ka fiicnaani doono 100% oo nimankana waxaan leeyahay, waxaan u maleeyaa ree faafi, waxa faafi waxa ka taagan u maleeyaa 6 nin ana dadaba ku ay oo dumar ah. Nimanka waxaan leeyahay kiwaanjada waxa la iskugu imaanaya dagega. Haa, 6 nin oo taagan waxaan leeyahay isa soo diyaariya. Ani dagaalkayga waan bilaabay. Dagaal hadii ma aha dagaal oo lisfeerayo iyo waxaas maaha. Feer haddii imaatana waan garanayaa aniga haddii ani anab the village gaala insiraha aniga village aan ka imaaday. Dadka markay ay is dagaalayaan qonof wax la dhahaa jirta. Qofka marka wajiwaji intaa iskaaga imaatiin isku boodiin isqabsatiin, ana qonofti ragga lagu qonfa aan garanaya. Marka waxaan leeyahay inigana isa soo diyaariya, sarwaal la gaaban soo xirsa. Canab kampeenkeeda wuu bilaabtay. Canab faafi ayada iskale way ku dhalatay, way ku akhrisatay, abtunaa way degan tahay. Maanta had wax la aqoonsanyo faafi degan canab baa jirta. Oo maanta la dhihi karo canab faafi ay ka imaatay iskuulkii aan kasoo akhristaa maanta jooga oo bura second bura primary. Hooyada ilaa hadda degan. Aniga markaan faafi tago marti kuma noqdi. Gurigii aan ku koraan taga. Marka nimankan martida ahow oo faafi markay tagaan loojimaha seexanayaan, waxaan leeyahay welcome. Jaambida u fidinaya. Adaa mudan walaal.